wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa habeenkii xalay haazira simiye u daahfuray tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ee nadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana wasiirka munaasabadda furitaanka tartankaasi ku weeranaya qaar ka mid ah agaasimada waaxidada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warramay oo ka warbixiyay tartanka agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waliba gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda kolayga ee Soomaaliland kooxahani waa kooxihii heerka koowaad caawa waa 8 kooxood oo caasimada ah waa horyaalada waa halka ciyaartayga ugu badan ee dalku ay runtii ka jiraan way jiraan horyaalo kale oo aan insha Allah ka qaban doono gobolada kale ee dalka insha Allah bilaha soo socda laakiin tartankii horyaalka oo sanadkii hore cilad farsameey nooga baaqday sanadkan waxa weeyaan waxaad nagu jahaysay inaanu tartanka horyaal kubadda kolayga ee caasimada aanu degdeg u furno ilaahay uu noo suurtageliyay caawaba waxaan u joognaa daahfurkiisii tartankan waxa uu ka mid yahay tartamada kala duwan ee dalka aynu ka qabanno ee ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagtu ka mid tahay ee basketball ka mid yahay ee tennistu ka mid tahay ee dabaashu ka mid tahay ee volleyballu ka mid tahay ee ciyaaraha taekwondo ka mid yihiin ciyaaraha leefku ka mid yihiin ciyaaraha volleyballu ay ka mid yihiin dhammaan tartamadaas waa tartamo aynu ka hirgelinay dalka maalmaha soo socda isla bishan ogosna waxa qorsheysan isla tartamo kale oo aynu ka daafuri doono insha Allah dalka iyo caasimadaba horyaalkii kubadda kolayga heerkiisa koowaad iyo heerkiisa labaad heerka koowaad ay ciyaari doonaan 8 kooxood ay ku loolami doonaan iyo heerka labaad ay ku loolamayaan 6 kooxood waxaa mahad iska leh mahad Ilaahay ka sokow wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyadu maalgelisay oo laga maalgeliyay cashuurta dadweynaha horyaalkan maanta halkan nooga furmaya runtii dhalinyarada dhiirigelin bay u tahay waa wax qurux badan waa waxay wax badan kaga maqnaan ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa si rasmi ah u daahfuray tartankaasi runtii aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah ciyaartani waa xirfadaydii I used to play basketball muddan ciyaarayo laakiin muddo dheer waan ka maqnaa iminkana dib baan ugu soo noqonayaa garoomada hadii Ilaahay idmo caawa aad baan ugu faraxsanahay in xirfadaydii my favorite game dib loo furo runtii siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaraddayda intuba waxay mar kasta shaqadooda ama waajibaadkooda koowaad ka dhigaan in qorshaha qaranka ee horumarinta dhalinyarada iyo markaasi ciyaarahooda in la horumariyo awoodda la saaro la focus gareeyo la xaqiijiyo waaqica dhabta ah ee dalka iyo dhalinyaradu ay ku jiraan intaba sidii looga gudbi lahaa duruufaha jira ee qabyaaladda balwadaha tahriibka mukhaadaraadka kale xiriirka ururada muxuu ahaa xaq jirka ah human trafficking-ka iyo mashaakilka haysta dadyowga ku nool developing nations ka oo dhan ama wadamada soo koraya loo yaqaano mushkiladaasi aan ula dabaalanno waxaanu yaraynay cadadka tahriibka waddanka ka baxaya dhalinyarada ah ayaa aad u yaraaday ilaa 2017-kii intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yimi waxay aad u badatay shaqo gelinta ama employment dhalinyarada shaqada gelaysa oo cadadkoodu uu gaaray 96% or 94% uu kor u kacay inkastoo weli shaqo la'aantu jirto mashaariic fara badan baa la abuuray sida shaqo qaran sida sanduuqa horumarinta dhalinyarada ciyaaraha iyo garoomada oo aad loo qurxiyey runtii oo wadamada geeska Afrika oo dhan aynu ka horeyno waddanka ugu badan Djibouti iyo Ethiopia iyo laba garoon baa wax rogyaalo ka jira laakiin inagu 7 garoon oo dal ku leeyahay ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay rooga dhigtay isla markaana ay casriyeysay heer caalami ka dhigtay.